kulantan waxaan wanaagsan daawadayaal waa markale iyo Amiir Suleymaan degmada Ceel Cali waxa ay dhacdaa koonfur galbeed gobolka Hiiraan waxa ay 70 kiiloomitir dhinaca koonfur galbeed ka xigtaa magaalo xarumeedka Beledweyne ee gobolka Hiiraan magaalada oo horumar la taaban karo ku talaabsatay sanadadii ugu dambeysay ayaa waxa ay dhaqaalaheeda ku tiirsan tahay beeraha iyo xoolaha waa magaalo aan qabow iyo kuleyl midna ahayn oo cimiladeeda ay aad u diiran tahay waxa ku yaala harooyin ama waro kuwaas oo biyaha kaydiyo marka ay roobabka da'aan waxa ay leedahay banaan weyn ka oo lagu soo bandhigo bandhig ciyaareedyada xilliyada farxadaha bulshada ciyaarto sida aroosyada iyo xilliyada ciidaha dhawaan ayaa waxa la dhagax dhigay masjid weyn oo dhowr biyaano kaas oo ay dhismihiisa bilaabatay waxa gacan weyn ka geystay ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan magaaladaasi ka oo meel fiican marayo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Ceel Cali ayaa ka hadlay halka uu marayo sida masjidkaasi weyn sidoo kalena baaq u diray samafalayaasha iyo hay'adaha khayriga ah degmada Ceel Cali masaajidkii cusbay oo hadda la dhisay dhex taaganahay masaajidku waa kaas aad u jeedin alxamdulilaahi rabbil caalamiin masaajidku wuxuu rabaa jiddiyo rabaa xandhow rabaa xoolow rabaa xogow rabaa wixii lagu maalgelin lahaa alxamdulilaahi jaalid ama muslimiinta ayay jiraan alxamdulilaahi rabbil caalamiin masaajidku waxa la rabaa ilaa 3 biyaana inuu socdaal raamnaariis meesha ka kor laga taagay masaajidkii hore Ceel Cali waa ku yaraa dadka alxamdulilaahi sida aawudeed waxaan ugu tala galnay inaan masaajidkan alxamdulilaahi hadda dhulkaas dad muxsiniin oo barakaysan ay bixiyaan dhulka ay bixiyeen in laga dhigay masaajidkan laga dhiso ayaa alxamdulilaahi degmada ay go'aansatay alxamdulillah waa taqaani maasha markii alxamdulilaahi masaajid inta la markii la dhisaa 30 waaye masaajid inta la markii la dhisaayo jiddiis waa taqaani qayb koro haweenka la saaraa qaybta laba qaybood ragga alxamdulillah ayaa ku dibin doono hadoo ilaahay idmo masaajidkaas meel joogo waxa la rabaa in xoog iyo xabal loo geysto hadoo ilaahay idmo waa u jeedin shaqaalaha hadda dhulkii ay sabay wada dhulkoos ay sabab ku wadaan hadda alxamdulillah tiirku waa taagan yihiin waa la xiraa tiirka shubaa gal doono alxamdulillah markaas ka bacday sababta